وزير دوره وزارة التمرت يا معدن الصومالي لان يوسف قرص عسما يا سب الله رن ما انت وصوك رميرك وبا اي كسعطو دوان قال انت مدني اي كسعطو تورشو اي كسومالي لان يدو كوبا هاسي اي كوميشن كتورشو اي كسومالي لان اي عيبين وزير كسوك رميري كان وربحي حالت دا استمر كاسين الشعبي غرير كبيلي فرين داروت راي wasiirka waa dhinac kale ka hadlay habsami socodka hawlaha kaarar bixinta doorashooyinka mudane yusuf ismaan garas waa hadaladiisii kamid ahaa boqol iyo siddeed iyo konton ee gabiley oo saaka ilaa ninka laga qaadanayo kaar bixinta kaararkii lagu codeynayay waxa ay muhiimaddu tahay oon kormeer saaka ku maraynay annagoo dhiiri gelinayna inay dadku kaararka uga qaataan waa xaq uu muwaadinku leeyahay وحقوق مواطن كلية هاي حسب جوزة وتشعلي أبو عضينا يا لكن واحد يكسر منا إنه قف بكار كيس قاط وأنا كار خسارين تعبي العقبة كشيء وأستانت مواطن ما كميت قرن كلية وركوا حان دنيا كعد سنة إني يجو حرة إغاتن كارل كوجا وأنا الدعمين سحب سميلة بوسعتا وأسلوب كل ده هنت هاي waga wacyigelinta u baahan in xog loo sii xojiyahay oo dadku hore u sii ogaadaan goobaha ay kaararka ka qaadanayaan walow gabila aanay inta badan isbedelin goobtan umaan u malaynayaa inay horta ka soo guurtay goobteedii hore ilaa saddex goobood baa ka gadisan goobihii lagu qaadanayay oo la sii kiraystay dayntii waqtiga lagu kala maqnaayo ha goobo goobo tandareeri ahayd markii hore meelahan miyiga laftigeeda dusheeda gabila aanu soo marnay wacyigelin badan kamay dhicin oo dad badan baa maanta ku baraarugay inay ahayd kaar qaadashadii taasina waxay dowladda wacyigelinta u qaabisay senate commission inay waqti horeba dee maraanay aan ilaa midun saarnaane hadday ka daadegaan bay ahayd oo sanduuq kasta miyiga yaalla hareerihiisa aad loo mara bay ahayd waxaa mahadna qaar iskale maamulka gobolka iyo maayarka degmada gabiley iyo xildhibaanada runtii iyaguna si weyn ula shaqeeyey arrintan iyada ah waxaana rajaynaynaa inay si nabadgelyaha kusoo dhawaantayna ilaahay ka baryayna waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa isha taa maalmood gudahood ay kaararka boqolkiiba sagaashan qaataan si aynu hadhow toolo ugu codayno musharaxa aynu doonayna inuu dalka bixiyo taasaa qiimaynoona waa nimcaan deeg ibraahim t v qaranka gabiley